halkani waa magaalada Arabsiyo waxana maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo la joogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Gabeley iyo gobolka Maroodije ay halkaas ku wareejiyeen deeq lacag ah oo dhan $5,000 oo ay ugu talagalay in ay qayb qaataan dhismaha jaamacadda Al Irfaan ee xiligana dhismaha uu ka soconayo magaalada Arabsiyo ee barashada diinta Islaamka ugurna waxa halkaas ka dhashay Mar Xaliimo Cabdi Obsiye oo ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee dalkoolan imikana musharaxdu taagan golaha wakiilada ee Soomaaliland oo loo soo wakiishay wareejinta deeq sidoo kale iyadu iskeed ugu deeqday mikiimanaha dawaarka dharka Dugsiga Farsamada Haweenka magaalada Arabsiyo waxaan ay tidhi waxaan halkan aan doonayaa inaan gudoonsiyo iskuulka farsamada gacanta women's clubka Arabsiyo makiinadaha dharka lagu tolo gudoomiyaha iskuulka ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo makiinadahaas oo anigu ugu deeqay degmada Arabsiyo mar horena degmada Gabeley ayaan si 4 makiinadood kuwana Arabsiyo aan ugu talagalay faa'iideysta Allah ka dhigo insha Allah horumarka dumarka waan jecelahay inaan caawiyo waxyaabaha u baahan yihiin hadii jeer ay gobolka iyo jiideenaba ka soo jeeda aadna wadin salaam ay dhamaatay waxaan halkan kaga gudoomiyaa Xaliimo Cabdi Obsiye makiinado ay ku soo deeqday haweenka Arabsiyood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxayday dhamaantood baan u mahadnaqayaa inkastoo intii ay ka soo go'day iyo inta keentayba joognaa jaamacaddi Arabsiyo ee Al Irfaan waxaan ku wareejinayaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta reer soo jeeda deegaankan gobolka Gabeley iyo Galbeed Kaargeysa aan waxaan ku wareejinayaa $5,000 mas'uulka laygu ku wareejiyay Adnan insha Allah imika bisha October wixii ka dambeeyayna laabareerigi Gabeley ayaan ku tala jirnaa inaan isagana wixaan ka qamkan ka soo qabano dadweynaha qurba jooga ee ka soo qayb qaatay baahiyaha badan ee aan tan oo kaliya ku koobnayn ee dadka baahan aanu had iyo jeer ku asteysanahay ama aanu ku tilmaamanahay inaanu soo gaarsiino annaguna inay dadkaasina waxqabadka xagga dowladda dhinaceeda garab ay u noqdaan oo ay waxay qaban karayaan soo qabtaan anigoo ka wakiilada maxayda guddida jaamacadda waxaan ka gudoonay qurba joogaasi $5,000 waanan uga mahadnaqay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo runteeda iyo maxayda soo gudbinteeda soo bixinteedaba iyaguna halkaasi kaalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo mayorka magaalada Gabeley ee barasaabka gobolka sidoo kale gudoomiyaha afooyinka kidka rashinka qaranka iyo agaasimaha guud iyo marti sharaf kale mid waxa weeye jaamacadda Al Irfaan ee Arabsiyo oo la gudoonsiin doono waxa weeye dhaqaale iyo agab farsamada gacanta oo degmada la gudoonsiin doono qaybteeda farsamada gacanta runtii waa madal farxad badan qurux badan wanaagsan oo bilan dad walaalaheen oo jaamacaddii lacag ugu soo deeqo gacantooda ka soo bixiyay makiimadahan gabadha walaasheenii ay ugu deeqday dumarka ama dugsigan farsamada dee waxaynu ka markacaynaa inteena sibeynay yihiin wax weyn oo lagu faano Arabsiga ku faanto waxaan aad iyo aad runtii u goobaabinayaa iyagana qolada qurba joogta oo runtii jaamacaddan Al Irfaan soo caawiyay oo runtii meelaha halbowlaha u ah dhul beeraley baynu nahay aqoon fara badan oo beeraha ah baynu u baahanahay oo ku horumarino oo halkii ay taagnayd awowyaasheen baynu weli taagnahay dhaqaale lagu taageerayo oo dad ehlu khayri ay ku taageerayaan ay u soo ururiyeen jaamacadda Islaamiga Arabsiyo laga wado jaamacadda Islaamiga ah ee Al Irfaan oo aynu lagu wareejin doono dad qurba joogi lacag ay u soo ururiyeen Ilaahay ha ugu bedelo halkay ka soo saareen wax ka khayr qab badan yalla haajid telefishanka qaranka Arabsiyo